waaga kulanti wacan oo wanaagsan gidigiin ba akhyaarta hawada naga daawanaysa waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii faaqidaadda siyaasadda ee aad ka daawan jirteen xiliyadan oo kale Home Cable TV waa telefishinka caalamiga qaybtiisa London ayaanu si toosa idinkaga soo baahinaynaa. Haddaba barnaamijkan faaqidaadda siyaasadda hadba iyo jeerba waxaanu ku lafagurnaa marxaladaha xagga siyaasadda ee markaasi dadka soomaalida quseeya ee xilligaasi taagan. Haddaba barnaamijkeenan faaqidaadda siyaasadda waxaa marti inoogu ah aan ku bilaabo dhinaca cabdirashiid ambaashador cabdirashiid aadan seed oo ah safiir runti muddo ah dowladda federaalkana xogaal u ahaa kana soo shaqeeyey muxuu ahaa ii sheegeen isagana waa ku soo dhawo barnaamijkan faaqidaadda siyaasadda. Waxaa kaloo marti inoogu ah aqoonyahan doctor maxamed cali bilaal oo horey ahaan jiray mudane tirsanaa dowladda baarlamaankii federaalka meel gaarka ee baarlamaanka haatan jira barnaamijka kusoo dhawaada faaqidaadda siyaasadda idinleh. Waxaan jeclaan lahaa ambaashador cabdirashiid ayaan ku bilaabaya. Marka hore waxaan la soconnaa xilligan waa xilligii kala guurka ee dowladda federaalka meel gaarka waxa u harsan waa 3 bilood waxaan dhameen ayay dadku yiraahdaan maadaama August intaan la gaarin ay doorashada in loo diyaar garoobo ay tahay. Shirkii aad sababana waad joogtay horta ka waran maadaama aad ka warqabto beesha caalamka dalalka jaarka Soomaaliya jaarka la ah iyo fikirkooda see loo arkaa horta marka hore kororsiga xildhibaanada ay kororsadeen waqti kororsiga baarlamaanka waa su-aal aad iyo aad runtii xiise u leh saamayseena ummadda soomaalida meelay joogtaba arintaas go-aankii dhowaan uu qaatay baarlamaanka dowladda ku meel gaarka ee fadhigiisu yahay muqdisho wuxuu noqday mid xiisad abuuray sidaad la socotid oo beesha caalamka ka keenay hadal weyn ama qeyladhaan ah inaanay sidii loo baahnaa aan baarlamaanku yeelin. Waa ogsoontii dowladda ku meel gaarka laftigeeda qeybo ka tirsan laga soo bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda His Excellency President Sharif iyo golaha wasiirada laftigoodu arintaas waa ay ka biyadiideen oo waxay ku tilmaameen arin lagu degdegay oo u baahan in ay laga wada tashado qeybaha dowladda oo dhan. Bulshada Soomaaliyeed laftigeeda kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba arintaas waxay ka muujiyeen runtii niyadjab xoog leh oo ah in tilaabo degdeg ah baarlamaanka Soomaaliyeed ama baarlamaanka dowladda ku meel gaarka uu ka gaaray arintaas. Sidoo kale maamulada jira waddanka iyaga laftigooda sida Puntland oo kale waxay ku tilmaameen tilaabadaas inay ahayd tilaabo aan dhanka jihada toosan loo qaadin loo baahnaa in laga wada tashado maadaama arinta ku saabsan utalinta ama baarlamaan ku shaqeynaya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in ummadda dhan ay ka wada tashato oo go-aan rasmi ah laga wada qaato. Marka taa iyada dhinac waxay noqotay mid qeyladhaanta keentay, dhinacna waxay noqotay mid niyad jab ku abuurtay dadka Soomaaliyeed oo rajaynayay in xilligii ku meel gaarka ahaa oo hadda 8 sano u dambeysay baarlamaankan maadaama uu soo jiray in aan status quo ama wixii jiray aysan ahaan wax sidoodu taagnaada ama stagnant ay arrintu aana noqone in loo gudbo bal masalanba wax kaleeto oo ah baarlamaan rasmi ah oo markaas baarlamaanka rasmigaana dib loogu celiyo dadweynaha Soomaaliyeed inay iyagu go-aan ka soo gaaraan. Laakiin baarlamaanka ambaashadore aan ku weydiiyo shirka ugu dambeeyey ee ay midowga Afrika ku yeesheen Addis Ababa waad joogtay waxa ka soo baxayna waxay ahayd kulankii barbar socday igad in baarlamaanka federaalka waqtigiisa dhamaanayo in loo kordhiyo oo ayaga markii weliba guux hoose uu ahaa sanad iyo bar wax noocaasa 3 sanona ay ka dhigteen xildhibaanadii marka ma iswaafaqsan yihiin oo ma hoos baa green line laga siiyey xildhibaanada inay 3 sano ay beesha caalamkuna ognaa inay isku waafaqsaneen arrintaasi runtii anigu shirka waa joogay
sidad ahaanna qodob muhiim ahaa oo shirka ka soo baxay ayaa wuxuu oranayay wax kasta oo ku saabsan go-aanada siyaasadda oo soomaalida ay gaarayso waa in ay iyagu yeeshaan dadka soomaalida. Waxa kale oo walwal laga qabay haddii xilliga ku meel gaarka sidaa loo fadhiyo oo marka la gaaro bisha August 20-keedu sidaa arrintu ku dhammaato in meesha ay ka bixi karto waxaa lagu tilmaamo ama ah dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya hadda ka jirta ama TFG dhammaanteed. Marka walaacaas iyadoo ay qabaan beesha caalamku ama dalalka dariska nolaha ama kuwa ku jira IGAD waxay tala ku bixiyeen in loo baahan yahay in suuragalnimo ay tahay in xilliga baarlamaanka Soomaaliyeed la kordhiyo. Haddii aan wax kale la helin muddadaas toddoba bilood inta ka toddobada ilaa August inta ka horeysa haddaan la helin wax kale oo bedela in la iyada la kordhiyo kordhiskaasna uu ku yimaado la tashi baarlamaanku uu la tashanahayo qaybaha kale oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo all stakeholders dhammaanba wixii lug ku yeelan karayo wadajirka geed socodka nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maamulada dalka ka jira maamulada hadda shaqeynaya. Ha, waayahay. Marka arintaas sidaan ogsoonahay ma dhicin. Go-aan ayaa baarlamaanku iska qaatay, waxa ka dhashana waxay ahayd qaldaanta aan maqalnay iyo kala duwashaanaha halkaa ka dhashay oo ah in aan arintaas isku sii loo arag oo markaa ay buuq abuurtay. Waayahay. Maxamed Cali Bilaal, oo runtii adigu mudanaad hore uga ahayd baarlamaankan haatan jira, waxaan ogsoonahay inaad markii dambena aad iska casishay xilkii aad muxuu ahaa baarlamaanka membernimadaadii. Sidu aragtaa ma loo baahan yahay is leedahay xilli kororsiga ay sameysteen baarlamaanka? Horta markii hore wuxuu ahaa chartarkii lagu soo sameeyey Migati 2004 wuxuu ahaa inuu dhaco 2009 August wixii ka dambeeya inaan xal kale looga gudbo. Taas umay dhicino mar walba constitution in la sameeyo ayay ahayd iyo xisbiyo la sameeyo si loogaga gudbo marxaladaha dambe ee 4-5. Marka waxay ahayd inaan waxa ku taallay inaan laba kordhin karin, habeen laguma darin. Marka khalad baa ahayd kursigii hore baa khalad ahaaba kii 2009 inuu dhacay ahayd August, kaasaba khalad ahaa. Kan dambena waa khalad labaad la sii galay, laakiin khaladka labaad waxba anaga ila khaldan waxa haddii dowladdii waxba samayn kari weyday oo ay ku keen kari weyday dee xal, waxay ahayd in baarlamaanka la kordhiyo muddo yar 6 bilood oo kale, 3 bilood oo kale, hadday u badato sanad. Laakiin waxaan iskaga sii dhufsanaynaa 3 sanadood oo kale oo cimrigii u bahalku lahaa waa 2 laabnay, marka waa 4 sano buu ahaa. 4 kale bay hadda maraysaa, waa 8 sanadood. Dee kuraastan iska fadhfadhino un maha, hadda waxna lama soo kordhin, markaa way la khaldan tahayba in la kororsado oo dadkii chaanis lama siinin. Nin walba 500 oo nin baa meel iska fadhiya kuraas oo mushahar iskaga qaata, waxaas waa khalad, waxna aan qabanaynin. Marka kororsigaas waa xaaraan, waana wax aan constitution-kii hore lagu soo heshiiyey chartarkiina saas u dhigayay inuu 4 sanood ka bacdi ay khadka ka baxaan oo markaa looga gudbo hab kale iyo system kale. Laakiin waxba hadday iyagii sameyn waayeen dee inay meesha ka tagaan baa hadayna sii fadhiyaan ma ahayn 8 sanadood. Marka anigu waxay ila tahay shacabkana khalad bay ku tahay Soomaaliyeed inay weli qoladii baarlamaanka iska fadhiyaan. Marka waa arrin aadan ila khaldan oo in la korsado ilama haboola. Intention community-guna had iyo jeer la leeyahay iyaga ayaa korsadana. Chartarka ka horreeyay waxay ku yeedhay 4 sanadood gudahood waa in dowladda jirtaa ay ku samaysaa constitution-ka 2 sano in lagu sameeyo. 2 sano marka lagu sameeyo waa in lagaga baxaa xalkii marka waqtigu soo dhamaanayo, in xisbiya la furo, in markaa ka bacdi la sameeyo baarlamaan cusub ay dadku soo doortaan. Waayahay. Ambaasadorkan weydiinaya Cabdishiid. Cabdishiid, runtii muddada maadaama ay gaaban tahay noo u hartay dowladdan haatan federaalka ku meel gaarka aan la soconno, wax ilaa hadda la diyaariyey oo labadiina goobjoog ay u ahdeen shirkii Embagati kow lagu soo unkay dowladdan,
ilaa haddana wax natiijo ah oo la taaban karo oo sidii la filayay inay ku meel gaar ahaantii ay u joogeen xisbiyadii la furi lahaa, doorashooyinkii la geli lahaa, waxaasoo dhan lama diyaarin. Xaalkan hadda la taagan yahay see looga gudbi karaa? Waa su-aal iyaduna mar kale constitutional crisis hadda jiro marka la fiiriyo baarlamaanka iyo dowladda. Ha, waa arrin runtii aad iyo aad u culus. Xaaladda ummadda Soomaalidu ay ku sugan tahay haatan hortaalla waa arrin marka ugu horeysa u baahan wadajir ahaan in wax lagu guuyo oo lagu qaato. Waa ogsoon tahay oo bilowgiiba sida walaalkay u sheegay, markii la diyaarinayay TFG-da ama dastuurkii horeba waxaa diyaariyay dad kala duwan oo dadweyne ah convention, shir guud baa lagu sameeyey. baarlamaankan ma samayn hadda jira ama dowladda jirta. Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo muddo doodahiyey oo 2 sano shir qaatay ayaa dastuurkaas ka dooday oo qodobadu looga dooday oo sidaasaa markaa chartarka kumeelgaarka lagu ansixiyey. wixii wax ka bedeli karana waxay noqon kareen dadweynihii oo dib loogu celiyo. baarlamaankan marka wuxuu kasoo dhexbaxay oo lagu goostay kii 275 ahaa ama hadda 500 lagu goostay in ay noqdaan iyagu kuwa ku shaqeeya chartarka. marka chartarka iyagu inay u adeegsadaan dan ay leeyihiin oo weliba iyaga taabanaysa oo u kororsadaan waxay tahay arrin su-aala oo daldalan oo dadka Soomaalida iyo dibadaha iyo cid walba ay isweydiinaya. marka arrinta meesha taalo su-aasha markaan dib ugu soo noqdo oo ahayd xaaladda iminka in hortaala see uga bixi karnaa, waqti yar baa la haystaa. haddii xal la waayo oo aniga ra'yi ahaantay waxaan aaminsanahay horta dowladda waddan ka talisa ama hay-adda fulinta oo aqbalaha wasiirada oo prime ministerku horseed ka yahay iyo madaxweynaha iyagu inay weliba shirkii u dambeeyey African Union ama ururka African ku midoobeen waxay soo jeediyeen in muddada ka horeysa August dowladdu ay tallaabooyin cadaad ka qaado xagga ammaanka oo xagga security iyo dagaalka ay kula jirto ururada xag jirka iyo diyaarinta dardargelinta dastuurka bedeli kara chartarka kumeel gaarka. marka kaas wuxuu abuuri karaa haddiiba dastuur lasku raaco oo dastuurra runtii badan baa waddanka soo jiray kii u dambeeyo 60-kiiba isaguna aanu ka hadli doono haddii loo baahdo ayaa isaguna Soomaali lahayd oo markii u dambeeyey afti loo qaado waa 2016-kii. marka Soomaaliya ay go'aan ku qaadatay dastuurka inay ku shaqeyso waa markii 2 gobol ee British Somaliland, gobolkii waqooyi iyo gobolkii ku hoos jiray isbitaalkii jimcada qurumaha ay go'aansadeen in xorriyad la siiyo oo dabadna markii xorriyadii lagu midoobay haltana gudaha dastuur lagu diyaariyay dabadna afti dadka loo weydiiyey kaasna uu noqday mid shaqeeya oo Soomaalidu ay iska leedahay. kaas waxaa baabiyey waxay ahayd markii inqilaab military oo waddanka ka dhacay oo markaa xukunkii ay gacanta askartu ku dhigeen oo dastuurka ay laaleen dabadna xukunkii askartu 20 sanadood ka bacdi burbura. marka intii ka dambeysayna dowlad ma jirin oo dagaalo sokeeyay iyo dhibaatooyin baa jiray. marka waxay ahayd xitaa dastuurka laftigiisa maadaama ahaa kii u dambeeyey oo Soomaali isku raacday in dib isaga lagsa loo tixgeliyo, inkastoo mararka qaarkood la yiraahdo dib ha loogu noqdo oo waxyaabaha aanu chartar ku qorayn reference ha loo qaato, laakiin waxaaba ka wanaagsan isaga laftigiisa iyo kan hadda la diyaariyey qabyo qoraalka ee nuhor yaalla hadda in lasu fiiriyo oo keyama inoo danta oo aanu kaga bixi karnaa, waayo ummad aan dastuur lahayn meel lama gaadho iyadana wax walba ka baxaan. marka 7 bilood ama dhowrka bilood oo aad sheegtay ka dhiman ilaa August waxyaabo fara badan ayaa dowladdu wada qaban kartaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu gaari karaa arrin xal ah. halkaas wuxuu yahay waa arrin oo taalla waa qabyo qoraalka dastuurka dhawaan la filayo in laga hirgeliyo Soomaaliya oo aan weli diyaar ahayn. marka waa sida uu qoran yahay waa gadaal calanka ayaa ku sawiran, marka halkanna waa astaantii dastuurka iyo
waxaana la joogaa isagana oo rutiena maxamed cali bilaal wuxuu ahaa dad ka qayb galay consultation ahaan loogu wacay dalka jabuuti. Dastuurkan ma kula tahay horta dastuur soomaalida xaggeeda ka gadbay inuu yahay? Horta constitution la sameeyey weeye dadba horta dee xoog geliyey, laakiin kanu mid lagu shaqayn karaya anaga lama aha. Hadda maxaa ku dhalinaysaa? Waxaan ku dhalinayaa waxyaabo fara badan. Ummaddu horta khaladka u weyn la gelaya wuxuu yahay mar walbaba in marka wax la samaynayo in laga wada tashadaa wanaagsan oo laga wada hadlo. Lixdankii constitution baa la sameeyey, Somaliland iyo soomaalida kale sadaran kuwata isku darsan waqooyiga iyo koonfur waxa la sameeyey isku dar legal sharci ah oo labadii gobol waxay ku midoobeen inay noqdaan Somali Republic. Kanna waa jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta kan titlekaaba khaldanba wuxuu dafirayaaba labadii gobol isu tegay inay isuga teginba. Khaladka u horeeya uu leeyahay horta waa kaa kow. Talabaad wuxuu leeyahay oo kale in waxaa loo baahan yahay in kan loo sameeyo xuduudo ma leh kii hore xuduuduu lahaa xaggaa wadan waxaasaa ka xiga xaggaa kan ma leh shantii Soomaali oo dhan buu sheegaya xadba ma leh ilaa jabuutidan ilaa jabuutida ku jirto oo kiiniya ku jirto Itoobiya ku jirto labadii hore isu tegey baa ku jira oo si kastaba ha noqotee waa xadba ma leh. Marka wuxuuna sheegaya federaalku in 18 gobol iyo laba gobol waliba isu tegi karo, taasuna waa anaga way la khaldanta. Waxaana loogu shaqayn karaa waxa weeye in marka hore balkaan la saxo la isu yimaado dib loogu noqdo systemkii hore la isugu daray ee lagu midoobay. Haddii sharciyadii hore aan lagu midoobay aan dib loogu noqon oo hadda qolon iska soo samaysato constitution aan loo dhamayn, dee wuxuu sii keenayaa hadda googoc baad sheegaysaa 10 firqadood baa si kala wada noqonaya. Markaba halkan lagu shaqayn karo waana kii Soomaali isku dirayey kanu waa gartay waa dib looga noqdaa oo si kale xal kale loo kulay. Dabcan barnaamij kale oo gaar ah lagu shaqayn karo waxyaabo badan buu leeyahay oo lagu shaqayn karo. Ambasadorka weydii Cabdirashiid sidee u aragtaa barnaamijkan? Wallahi warka dastuurka walaalkay sheegay iyadoo wax ka jirto oo runtii sida ahaanba sida isaguba tilmaamay dad baa kasoo shaqeeyey qabyo qoralkan dastuurka muhiimku waxa tahay waxaa la isku haystaa fikradda ah marka dastuur la sameynayo waxaan ogsoonahay aragtida inay ku base garaysnaato islaamnimo soomaalinimo. Ma dastuurkan dadka qaarkood waxa ay leeyihiin in ay mararka qaar ay ka baxsan tahay xagga islaamnimada ama soomaalinimada meelaha qaar gafaf noocaasa inay jiraan. Marka ma taasaad xoogga saaraysaan oo aad ka fiirinaysaan xaggaas aad ka fiirinaysaan mise kala gogo aan hadda Bilaal uu sheegayaad maya anigu waxaan ila tahay anigu ma oran waa dastuurkan waa in la taageera ama la diidaa, laakiin sideedaba haddii dastuur la samaynayo wuxuun baa lasoo diyaar garooyaa nimanka warkan soo diyaariyey ama dadka Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyey runtii iyagoo mahadsan may oran Soomaaliya waxaan u keenay dastuurkan oo waa in loo approve kareeya ama ay ku dhaqantaa. Wuxuun bay noo keenan innaga nagu xiran tahay marka inaanu naano kanu nooba qarno ama waa noo qalma wax ku darsanno ama aan wax ka bedelno, laakiin waxaa laga maarmaan ah in la helo dastuur uu dalku yeesho uuna ku shaqeeyo. Marka gabigiisa waa sida loo abuuray sida anigu maqaal ahaan waxa weeyaan inuu abuuro xiisad inuu abuuro oo ah maxay tahay waxa ku yaala qodobadan maxay yihiin laga doodo wax lagu daro wax laga bedelo dabeedna marka halka ay kasoo baxdo wax la isku wada waafaqsan yahay oo markaas rabitaanka marka shacabka la weydiiyo si kastaba ha lagu weydiiyo. Marka aniga ilaba arko arintan inay tahay wax weyn oo hadda oo dhibaato abuuri karta. Bilaal aan weydiiyo marka yaa hirgelinaya dastuurka ilaa hadda ma hayna xisbiyadii iyo doorashooyin hala qabto oo haloo codeeyo ilaa hadda ma hayna, maxay leeyihiin guddiyadii aad adigu ku jirtay? Wallahi waxa la leeyahay in marka hore la sameeyo constitution marka la sameeyo qabyo qoraalka in loo bandhigo baarlamaanka. Baarlamaanku marka ay ansixiyaan
dabadeedna marka dadweyne loo bandhigo dadweyne loo bandhigayaana meel laba baarlamaankan hadda jira ansixinaya si hadii kale wacid ansixisa hadii kale wuxuu anigano iyaguna hadda diyaar ba umaho waa kuwa saddex sanadood iyo afar sano kusii darsaday te kan waa iyagaaba markaa fashiliyay kan saas ku fashilmaya waa dhab hadda iyagaaba diidan waa saas ku fashilan yahay marka iyagii loogu talagalay constitution sameeya constitution iyo distur wadanka u sameeya hadday diidan yihiin yaas u samaynaya shacab caadi dee ma samayn karo baha dhinaca markii laga fiirso sideedaba baaqyadii kasoo baxay beesha caalamka gaar ahaan africa union waxaa kamid ahaa baarlamanka kasoo kow dowladda laftigeedu inay iyadaa ilaa hay-addii fulintee ay u saadho guddi ama dadka ka shaqeynaya guddiga ka shaqeynaysa oo dowladda ay la tashato oo markaas laisku raaco markaa baarlamanka la horgeeyo laakiin sida aada sheegtay hadda baarlamanka kan ku talagalay afarta sano socto inuu meesha qandaraas ku hayso taliyahadday damcaan kan inay hirgeliyaan dee waxaa meesha ka baxaya baarlamnimadoodii iyo tiradii laftigoodii shantii boqol iyo kontankii waayo qodobada uu ku talinahayo waxaa kamid ah baarlaman kooban oo ilaa iyo boqol iyo toddobaatan iyo shan ilaa laba boqol ah in baarlamanka soomaali uu noqdo weliba waxaa laga hadlayaa oo ay ka hadlayaan dhul aan t f g du markaa ka talin ama waxay ugu talagaleen malaha dhulkao dhan ay ku jirto jamhuuriyadda somalilan laftigeed somalilan laftigeed ku talis somalilan waan ogsoonnahay xaaladda ay ku jirto iyo maamul inuu halka ka jiro dowlad inay halka ka dhisan tahay baarlaman leedahay ay samaysteen dastuur ay leeyihiin diyaarna u ahayn inay soomaaliya kusoo noqdaan marka taasna dadka soomaaliyeed midnimada doonhaya oo anagu aan kamid ahay waa inaanu fakarnaa o nahnaa walaalahay haddaysan rabin in ay soomaaliya kamid noqdaan dee ma inaan isku dhejinaa mise waxaa weeyaan inaan xaqiiqda ka hadallo oo aanu nidhaahno okay cid maanta cid khasbi karta adduunkii waa ka gudbay waqtigii las khasbi jiray marka waxaa loo baahan yahay in iyaga laftigooda markaa faraha lagala baxo arrimaheeda oo markaa ma diidana sidaan ugu ka warqabo ama aan madaxdooda mararka qaarkood ka maqlay in wixii soomaali ka dhaxayn karaa arrimahaas barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doonaa laakiinse qodobka ka hadlaya laftigeeda waarun baarlaman ka laftigiisa waxaa ku jira mudanayaal ama waaxo badan oo leh waxaanu wakiil ka nahay somalilan taasuna dhibaatadeeda leedahay waa gartay mudanahan baa kamid ahaan jiray inkastoo hadda iska casilay bilaal aan weydiiyo marka khilaafkan hadda udhexeeya baarlamanka iyo dowladda iyo madaxweynaha madaxweynaha iyo dowladdana waxay rabaan iyagana in loo kordhiyo sida ay baarlamanka ku kororsadeen oo kale sidee bay suurtagal ku noqonaysaa oo ilan wada shaqeyn toosa hadda ma jirto sidaan ka warqabno oo isqaqabsigii caadada u ahaan jirtay federaalka iyo dowladihii hore ee soomaaliya unbaa hadda aan maraynaa markay bahasha sii dhamaan rabto marka sidee u aragtaa kororsiga xagga ay ku fikirayaan wallaahi meesha waxaad moodaa interest inuu jiro oo ay kuraasta uba fadhiyaan intereskoodaba dowladdu waxay doonaysaa in loo kordhiyo madaxweyne wuxuu doonayaa in loo kordhiyo baarlamaankii wuxuu doonayaa in loo kordhiyo waddankii wadagaarkii wax dagaalo iyo rabshadiiyo ka socda horta baliyaa mas-uulka ah waxaan habeenaya iyaga ha loo kordhiyey maalin habeenaya maalin nabadna keeni waaye magaaladii habeen walba dad baa lagu laynaya dad baa la dilayaa dad baa la dhacayaa dad baa la kufsanayaa kuraasta waa ku fadhiyaan sidabay usuurtagelaysaa markaa inay usuurtagal u noqoto iyadoo waxaasoo dhammi dhacayaan inaad taado xil baan hayaa ama xil baan ummadu haya mas-uuliyadda miyaan la isweydiinayn maalin maalmaha ka mid a nabada wuxuu ku fikirayaan inuu kursigii sii fadhiyo dadkiina maalin walba dilkii waa soconaya dhiiggii baa soconaya dagaal baa soconaya waxbaa barakacaya dad baa la boobaya iyagiina uma wada shaqaynayaan nabadgelye keeni kari maayaan dadka kasoo horjeeda xitaa la dhiilgareen kari maayaan waxay ahayd meesha inay baneeyaan oo kuraasta iskaga tagaan haddaan waxba qaban karaynin bal dhiiggan keliya dadku inuu ka yaraado oo qolyaha mucaaradka ee kasoo horjeeda ay meeshaba u baneeyaan haddaanay waxba ka qaban karaynin sax waxay la tahay walaalkay hadalkiisu waa cad yahay anuguse waa ka duwanahay oo ra'yi kale oo aan qabaa jira oo ah horta mucarad loo baneeyaa maba jiraanba niman argagixisa oo dagaal
kula jira dowladnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay lugaheeda isku taagto ayaa meesha ka jira. Waa la ogsoon yahay oo waa laga warqabaa dagaalka dad Soomaaliyeed oo diidan dowladda waa jiraan, laakiin badanaa dadka dagaalhaya ee dagaalka u soo koreysa shisheeyaha runtii waa iska arrin la wada ogsoon yahay oo ayaan daraa oo aan ahayn arrin hadda bilaabatay muddo dheer nagu socotay ilaa iyo xitaa xilligii mudanaha uu ku jiray baarlamaankii ugu horreeyay ee TFG. Ururadan xagjirka waa jireen, dagaal bay kula jireen, waxa ay ogolaayeenna male in ay sida adigu hadda tilmaamtay meesha ay qabsadaan iyagoo ka taliyaan dowladna Soomaaliya ay noqoto dowlad inay ka dhaliyaan runtii dhibaato hor leh markaa ama indhaha caalamka kusoo jeedisa sidii ka dhacday Afghanistan way doonayaan. Taa markaan ka gudbo arrinta ku saabsan laga hadda isla soo qaadeen oo ah seebaa looga baxaa ama wadajirkii wada shaqayntii madaxda qaranka Soomaaliyeed loo heli lahaa, waxay ila tahay horta kursi nina kaba kici karo iyo ilaa iyo laga bedelo. Waxay ila tahay waqtigeeda ayay leedahay madaxda ugu sareeya madaxweyne Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay diyaar u yihiin haddana u shaqeeyaan madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ee jira. Dowladduna waa shaqeysaa, baarlamaankuna waa shaqeeyaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wada shaqayntii hay-adaha kala duwan ee dowladda in la helo oo markaa ay ku taliyaan rabitaanka dadweynaha ay u talinayaan oo ah sidaasaanu doonaynaa ee aanay siday doonaan ugu talan ugu tashan sida haddaba dhacday oo baarlamaankii inuu go'aan ku gaaray iyadoon la wada tashan oo xitaa dowladda qaybaheedii kale aysan la tashan in ay go'aan gaareen, go'aankaasna uu keenay xiisadda tan hadda taagan. Marka waxaan ka rajeynaynaa madaxda qaranka in ay ama sida hadda madaxweynuhu xataa tilmaamayba in la wada shaqeeyo oo marka loo gudbo sidii xaaladan akiran hadda taagan hore loogu gudbi lahaa, waayo wadankii waxaa haysa dagaal haysa. Su-aal kale aan rabaa, dhibaatooyin badan ka tag annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, isbuucii hore aan soo dhaafnay golaha ammaanka shalay uu ka heshay arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay xagga ammaanka iyo amniga iyo burcad badeedda, waxaana aada loo ammaanay guulihii ay dowladda soo haysay. Maadaama xagga internationalkana aada aada ula socoto, labadiinaba aada ula socotaan, maxaa soo kordhay hadda oo ammaantan faraha badan ee golaha ammaanka imaanaysa guulahan dowladda ay sheeganaysa iyo maxay tahay oo la taaban karaa hadda? Runtii dowladdu sidaad ogsoon tahay tallaabooyin badan bay qaadeen oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxahan fidmoodayaasha oo gaar ahaan Muqdisho iyo gobolada gaar ahaan koonfureed ka wada dhibaatooyinka iyo dagaalada. Ciidamada dowladda taageersan iyo xulufada ay leeyihiin dhul badan bay ka qabsadeen kooxahaas dowladjiidka. Marka taas waxay ka keentay laanta ammaanka jimcada qurmaan ka dhexaysa oo dhowaan u tegay ra-iisul wasaare maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdigii hogaaminayay oo warbixin dheer ay gudbiyeen, iyo dowlado badan oo ku xiran iyo ergega gaarka jimcada qurmaha u jooga Soomaaliya Mr. Mahiga oo isaguna warbixin geeyey. Waxaa taa lagu saleeyay in la dhiirigeliyo in dowladdu hore u sii socoto oo ay ka guuleysato kooxaha dowladiidka, oo markaa lagu sii dhiirigeliyana barnaamijyada hor yaala dowladda oo ah in ay diyaariyaan dastuurkii in xilligii ku meel gaarka ahaa ay sidii looga gudbi lahaa oo loogu gudbi lahaa xilli rasmi ah oo wadanka ay ugu taliyaan. arrimahaas oo dhan waxay keeneen ammaanta aad adigu hadda tilmaantay oo aad sheegtay, lagu dhiirigeliyo dib u heshiisiinta ciddii doonaysa inay kasoo wada qayb gasho si loo helo arrintan daba dheeraatay ee ummadda Soomaalida haysata oo dowladnimadeedii keeni weyday xal waara. Bilaal haye, ammaantan faraha badan dabcan adushid wuxuu ka dhawaajiyey in ay tahay guulaha ay gobolkan hor leh oo ay hadda qabsanayaan oo gobolladaasi Gedo iyo dagaalada ka socda Baladweyne Hiiraan marka iyo kuwa xamar ka socdaba,
mar ma u aragtaa in dowladdu muddadeeda ay hadda aada u yartahay tallaabooyinkan dheeriga hadda ay samaynayso in malaha xagga international community-ga iyo beesha caalamka ay xoogaha ay wallahi waxay la tahay taymkeedu waa dhow yahay, waqti yar waa tahay, 3 bilood 4 bilood wuxuu harsan weeye sida sharciyadda ay si dhigayso. Taymkana haddii dagaalo ay gasho hadda xal dagaalada tan waxaa xal laguma keeni karayo. Dagaalkan 20 sannadood baa Muqdisho lagu dagaalamay iyo koonfurta Soomaaliya, maalin walba dad baa qaxay oo dhimanayay. Haddii dagaal xal lagu keenayo bil hore wax lagu keeni lahaa, xal lagu keeni kari maayo dagaal. Waxaa loo baahan yahay in dabcan la wada hadlo oo dib heshiisiin wanaagsan la sameeyo, dowladduna ay xagta dhigto, iska bedeyso dilka badan. Waxaan lalanaya waa Soomaali un ama kaasi horjeedo ama yaan kaasi horjeedin dalku kula leeyahay. Waadna ku qasbantahay inaad la hadashid oo aad face to face ula horfadhiisatid. Dad haddaan xal keeni karaynin waa inaad meesha ka baxdaa. Maalin walba dowladdu waxay usii taagan in waxun la dilo, waxun la boobo, waxun la dilo. Dee qodobkan kale la hadlayo dad ka daaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed baa noqotay nool ku tagay ku fuulo ama ha ahaado kuwan xagjirka la sheegayo ama kuwan kasii horjeeda ama waxay doonaan baha sheegteena, nin walba wuxuu doonayaa inuu dhiigga ummadda Soomaaliyeed meesha ku fuulo uu dad laayo, markaasuu meel u baxo. Ayaa la xukumaya markaa dadkii ba idlaaday, dalkii burbur, innagii inagaa wada qaxooti noqonay. Waxaanu iga tahay in loo baahan yahay in dowladdu ay hadda magaca sheeganaysa ay xal keento oo dib u heshiisiin wanaagsan iyo hab kale loola dhiilgarayo dagaalka faraha badan laga daayo ummadda. Oo dhab in loo baahan yahay dagaalkaas in aan dhiig badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay dambe aan la daadin. Waxaa se jirta oo adigu ka warqabtaa dagaalka hadda jira waa dagaal koox mitidiina ay soo kicinhayaan oo ay ama qarxis sameynhayaan ama ay dadkii laynhayaan ama ay madaxfiix soo goobahayaan soo ridahayaan. Reactionka kasoo baxa ama tallaabada markaas Amazon ama dowladdu uga jawaabaysana iyada laftigooda dhibaato badan baa ka dhalanaysa ogtahay. Labadan dowladdu haddaan iska celin karaynin nimankan meel dad kale soo kaxaysataaba dowladda keenta, laakiin soomaa dayada keenta meeshaas kaga baxda haddaan dadkeeda difaaci karayn waa garta ya ee soo kaxaysataa jidabi kale taado dad baa naga soo horjeeda laaya waa dad Soomaaliyeed in la dilaba maaha anaga saasaan qaba anigu waxaan qaba haddii ajnabi yihiin iyaga qudhoodina damuuj waa macno kale taas, laakiin waxaan qabaa anigu dadkan meesha waa dad Soomaaliyeed. Dowladdu haddaan la dhiil garan karaynin ha ka baxdo meesha. Horta ajnabi inuu dalkeena joogo waxaan etoobiyaanka ku diideynay ciidamada Amazon Africa Union ayaa ugu deeqday dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay taageeraan adduunkana. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya oo keliya maahe, dalal badan baa dowlado kale oo saaxiibadooda ama ninka Uganda ka yimid ama Burundi ka yimid oo reerkiisi ka yimid oo maalin ciidii Soomaaliyeed ku dhimanaya oo ku dhintay hadda si markaa Soomaaliya u hesho dowladnimo Soomaaliyeed. Waxay ila tahay arintaas su-aashaas inaan gadaal isweydiinaan wajo ciidamada Museveni iyo ciidamada shaqa tag waxa weeyaan adduunka waa la istaageeraa markii qirteen Amisom maxkamadooda ay sheegeen dhinaca militariga ciidan kamid askartooda inay dad shacaba ay laayeen oo waliba yaa mas-uuliyadda qaadan karaya shan kamis-uuliyadda hadhow yaa la weydiinaya waxa dad ay laayeen dadnimankan mandadi ku joogaan Soomaaliya haddaanay awoodi karayn meeshan iska baxa 1 kilometer bay joogtaa. Adduunka haddaad fiirisid taariikhdeeda sida dowladnimada lagu gaaray ama dalal badan ay ku timid, dalal badan baa dal kale taageeray ama u gurmaday oo daris la'ah ama saaxiibo la'ah ama xulafo la'ah. Maanta waad ogsoon tahay oo dhibaatada ka dhacaysa Bahrain markii waxa weeyaan dalka dariska la'ah Sacuudi Arabiya iyo Imaaraadku u gurmadeen dowladda ka dhisan Bahrain
waa la isu gurmadaa adduunka wax ka dhacay taariikhda hadda dadka waxa la yihahda marka la sugahayo wadanka Lebanon markii dhibaatadu ka dhacday todobaatanadii xal loo waayey 15 sanadood dalka Syria way daris yihiin ayaa 20,000 oo ciidan isku diray waa degtay maanta dowladdaasi ku yihiin wadanka Uganda hadda maanta Soomaaliya taageeray markii dhibaato ka dhacday oo la isku baabacay oo ninkii ciidda amniga uu la degay oo dagaalo sokay burbureen oo geeska Afrika iyo Afrikada bari qarax weyn ka dhacay dowladda Tanzania ee dariska la yihiin ayaa President Julius Nyerere wuxuu soo diray ciidan xoog leh sidaas ayay ku badbaadeen wadanka Liberia oo West Africa ciidamadii Afrikada galbeed oo ECOWAS ayaa tagay oo badbaadiyay Sierra Leone sidoo kale waxa ka dhacay sidoo kale ciidan wada ECOWAS inaga hadii wadamadii adduunka oo noogu dhowaa oo islaanimo naga sheeganahay sida carabta bal iska daa inay noo gurmadaan dadkeenii qaxootiga ahaa ay dib u soo xaxaan u soo xiriireen oo ay dib u leey ku soo rideen markii sida hadda sheegtay Ethiopia iyo dalalka kale ay noo soo gurmadeen hawa ahaatay arin walaac laga muujiyay waxay ahayd arin aan dadka Soomaalidu isku waafaqin oo ay ka keeneen ogsoon tahay markii ciidamada Ethiopia galeen oo dawladda ay taageereen dhibaato badan baa ka dhacday oo markaas Soomaalidu waa ku kala qaybsantay haddana markii aanu islaynay oo Soomaaliya ama dawladdi hore jirtay iyo dadka Soomaalidu dadkeena iyo shacabkeena Ethiopia nabad galeen bakfiri dagaalkii sokeeyay markuu dhacay bilaabmay dawladdi burburtay 500 kun oo Soomaaliya ayaa ilaa dadka tagay oo ku nabad galay dadka dibadaha jooga dhanka Ethiopia Soomaaliya arrimaha adduunku isku wada xiran yihiin oo waxay u baahan tahay in dhinacyo kala duwan laga fiirsho oo laga baaradago annaga waqtiga ka faa'iideysan gabagabada ayaa la soo gaar rabaa waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal idin labadiinaba bilaabaan ku bilaabaya ma kula muuqataa inay horta doorasho dhici doonto ma sida hadda socota maya maxaa duftiri waxaan ku yiri doorasho waxaan ku dhacay inta baarlamaanka oo madaxweyne doorto mooyaane soo ku isu kordhiyeyba fahamkii iyaga madaxweyne dooranaya Soomaa baarlamaanka inta madaxweyne doortaan ha oo koowa loo kordhinaya isagana haddii baarlamaanka uu korsado xidid lagu magan maayo inta taas ka suurta geliso in qolana taado oo korsadeena qolana hal idin doorto suurtagal ma noqonaysa taas waa inay marka waxaad qabtaa madaxweynaha inuu sii jirayo hadii ay qoladana ay hadii qoladan ha saddex sano ku dhaartay madaxweynaha iyo dawladdu waa sii jiray inaysan doorasho dhicin doorasho ma dhacayso waa doorasho ma dhacayso hadduu sii hadal aad muhiim u weeye waxa weeyaan xaaladan ku jirnay xaaladan transitional federal institutions ka jira meesha ama ka wada baxeen baa taala ama wada joogay annaga kaliya kororsanay dawladdiina iyo madaxweynihiina waa kasoo horjeednaa inay iyaguna shaqeeyaan oo handbrake baan u haynaa ama ololaan u haynaa ama annagaaba doonayna meesha inaan qabsanno kuba darsanno waaba socota hadda laftigeeda arrintaas marka waa arrin runtii loo baahan yahay in laga wada tashado intaana horta go-aan la qaadan go-aankaas nooc kastaba ahaade ama ha loo kordhiyo ama doorasho ha dhacdo waxaa loo baahan yahay horta in la wada tashado marka la tashado laga baarandoga arintaas waayo arintu ma aha in ana saddex sano kororsaday dawladdi inteeda kale baan rideyna arintu ma aha waxa weeyaan dhibaato badan ba umadeena haysata dagaal baa lagu jiraa wadankeena inuu dibada banaanka wax xareedada Soomaalida Somali nation wixii loo oran jiray ayaa laga baqayaa inay ka baxdo raayiyal badan baa jira sida uu ninkan odaga bilaal uu sheegay oo oranaya xataa dastuurka qabyadana ku jira oo ah Soomaali marbay Soomaali wada ahay geeska Afrika ma annagii waa dib isugu wada noqonaa oo noqonaa nation Soomaaliya baa laga fakaraa oo waxa loo baahan yahay waxa yaal badan baa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay waxa la tahay aniga shakhsiyan ana bil fikraysanahay Soomaali hadii xal loo doonayo in marka hore waxay constitution ay u dhantahay intaan madaxweyne iyo baarlamaan iyo dawlad iyo waxba la sameyn horta bal constitution loo sameeyo constitution kaas aan dawladda marka joogtaa aan iyagu isku fid garanayo iyagu ku shaqeeyaan oo lagu doortay madaxweyne aan la garanaynin
meel uu ka iman doono in loo sii sameeyo ayaa anaga iga muhiima moogta. Marka hadda halkan waxaa ku taalla shan Soomaaliyeed, soo saalka ma taallo ya soo shantii saddexdaas ma tigin hadda tan dal gooniye maaha, tanna dal gooniye maaha, tanna dal gooniye maaha. Soo labadan maahayn waxa isku darsada dabataba labadii marka hore isku darsaday in dib laisugu daro oo federaal ayagu noqdaan oo 50-50 baawadka u qaybsadaan. Waa hadday doonayaan, hadday doonayaan ha marka hore hadday doonayaan ha in labada horta ma sharciyadii la tuso kan bal Soomaali Republicii dib loogu celiyo marka ka bacdi hadday doonayaan hadday kala isku tegayaan hadday kala tegayaan bada dadka u taala taas waxa inaga inoo yaala maaha. Laakiin haddii labadii hore la yahdo 18 gobol iyoba hal gobol baa constitution loo samaynaya de wax suurtagala ma noqonayso sharciyadu saasaaniga la banaan tahay. Markaasa Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia kugu soo darsan karaan haddii shan federaalka shan baan ka okola waxay la tahay Soomaalidu horta nin wal meesha Soomaali ku yahay dowladna ku yahay ra'yi kaas aan ka fogeyn baan qabaayo anigu waxaan qabaa Soomaali intii isdoonaysa ee rabta in qaran Soomaaliyeed oo la yiraahdo Somali Republic ama Somali Transitional Government or whatever ama Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan inta doonaysa hortaba marka ugu horeysa in ay isugu duudaan oo isu tagaan oo ay arrimahan ka doodaan waana jiraan runtii. Marka laga fiirsho dalalkan Jabuuti iyo qaybta Soomaalida oo Ethiopia iyo Kenya dalal bay ka tirsan yihiin hadda jira. Soomaalilandna dowlad baa ka dhalatay oo leh annagu walaalahayo idima soo socone Allah idin barakeeyo intiina oo maaragtaa dowladnimadiina waxa kaba qabno heshiiya madaxda Soomaaliland oo President Sillaan iyo madaxda Kenya hadda warkaasay bay hadda sheegaan. Marka Soomaaliland iyo arinteeda intaana gelin ba Soomaalideena inteena kale ee xamar fadhida xarunteedu tahay Muqdisho dowladan federaalka ay hadda horseedka u tahay ayaa loo baahan yahay bal inteenaan ba sidayna farax uga bixin inaanu dib u fiirino xaaladda muddada transitionalka waqtiga nooga haray sidii aanu si wadajir ah oo gacmaha anagu haysan uga gudbi lahayn dadana markaa wada xaajood la furi lahayn ciddii kale ee aanu doonayno bal inaanu bal si kale ula dhaqanno waayahay. Arrimaha xagga Soomaaliland barnaamij kale ku eegi doonaa arrinta dastuurkana si qoto dheer ayaan usii guda geli doonaa hadduu eebbe ka raali noqdo. Barnaamijkan uu noqon doonaa barnaamij ka madax bannaan aanan runtii mararka qaar idaacadaha kale Soomaaliga waxaa laga arkaa in funding ay bixisay qolada dastuurka. Marka aragti Soomaaliyeed ayaan ku eegi doonaa hadduu eebbe ka raali noqdo oo ka madax bannaan marka waxaan waa idiin mahad celinayaa Ambassador Cabdirashiid Aadaseed, waxaan kale u mahad celinayaa aqooyahan Dr. Maxamed Cali Bilaal oo hore u ahaan jiray mudane ka tirsanaa baarlamaanka ku meel gaarka ee haatan jira. Barnaamijkeeni faaqidaada siyaasadda oo aanu runtii ku gorfeynaynay xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan xilligan kala guurka ee haatan uu dalku ku sugan yahay iyo waxaanu runtii aan si gaara usii fiirinay xagga dastuurka. Barnaamijyo kale ayaad sidaan hore idinkugu sheegay aad ku daawan doontaan oo aan idiin soo tabin doona hadduu eebbe ka raali noqdo. Waa anigoo Siciid Nabadoona oo studiyaha London idinkaga soo tabinaya barnaamijka faaqidaada siyaasadda. Waa inoo iyo kulanti dambe oo xiiso leh nabadayo. Asalaamu calaykum.